aan anaga kum shquulin heblow muxuu suubi heblow muxuu yiri heblay muxuu tiri iyo intay martay eedadeeday wax u suubsay adeerkeeday wax u suubsay iyo khabiilkeeday saantiri kanay wax saantiri waxaas muhiim ma aha magac Soomaaliya wadana dadka markay arkaan waxay leeyihiin qof Soomaali aan meeshaas fadhiyo intaas inay kugu filnaato way adii boqolkiiba sagaashan inta lacag aan aruursado muslimna ii aruuris weligay isma arkin sababta keliya igu aruurnaa waxa way gabar qamaar wadata aan meeshaas fadhiiso intaas keliya aan iyadooda ugu dhisan adiga marka waaba iiga soo sukaysaa ilma adeerka naanahay ina intaas kugu filnaato waa ilhaan maanta haday waxba kuu suubin intaas inaad ku seexatid oo niyadu kuugu degto maanta adigoo shalay qaxooti ahayd 20 sano ka hor gabar in adeertaa in kongres aa u dirsatay gabadhaada yariista ee iskoolka khamaar markay wadad qof uu fiiriyo ay sanka taageysay dhahays maxaa ka hadlaysaa eedada ayaa fadhiisa kongres oo khamaar wadato intaas inay kugu filnaato waay marka yaan ismashquulinin marka aad TV-giina furtiin oo joornaalada akhrisiin waxaa arkaysin gabar qurux badan oo Minnesota House idin fadhiisa oo hodan xasan la dhahay idinku abtirsato oo khamaar wadato intaas inay idinku filnaato waay TV-ga marka furtiin mid oo kale taa arkaysiin oo hodan oo kale u qurux badneen oo meel ka qeylinayso oo meel taagan oo inay Soomaali tahay la og yahay dadka ka cod dheer intaas inay idinku filnaato waay because anaga in kale ta ma raadinoyno qof kasto wuxuu haystaa qof uu fiiriyo uu dhaho qofkaasiiti xaafadeedu ka yimid qofkaasiiti anigu ogyahay cududaarkayga qofkaasiiti maanta wax markii la iga sheego dad kaleeta inaan bariyo ma aha oo aan dhaho heblow noo hadal qof aa aniga meeshaas ii fadhiyo marka intaas inay nagu filnaato waa intaas inaa ka shaqaysiin intaas inaa adkaysiin intaas inaa ku dadaashiin intaasiiti inaa usoo duceysatiin inta kaleeta anaga waa ka adagnahay inta kaleeta anaga waa ka adagnahay.